وهجاك داوديال ومصيبة كله oo Donald Trump uu geystay saad halkan ka aragtaan dhammaan qaxootiyadii imaan lahaa dalkan Mareykanka ee flyga ahaa ee duulimaadka u soo ahaa dalkan Mareykanka ee tikidiyada mar hore loo jaray ee guryihii iska iibiyay wixii ay hayeen oo dhan wareejiyay ee flyga bes sugayay tikidadoodii waa la kansalay waa u dhamaatay halkan ka fiiri flyadii waa u dhamaatay معناها بلانتي دونالد ترامب إن ودن كان أيسان سوغلينين قحوتيدا وحي بلاغبانيسي جانوري 2017 which is next week لكن هدا وحا موقتا إن already أي بلاغباتي دادكي فلايدا دين لكانسالي سيدا CNN أي كسو حيغتي ميمو لغاهلي State Department تيغا weli State Department-ga maysan shaacinin laakiin waa qoraal sir ah oo la helay haddaba tani waxay dhabar jab ku noqonaysaa dadka qaxootiga ahaa ee doonayay dalkan Mareykanka inay yimaadaan dadkan flyga ahaa ee tikidkoodii la siiyay waa dad isu diyaariyay inay Mareykanka yimaadaan waa dad waxay hayeen alaab ah sadaqeeyay ama iibiyay weeyaan oo maaratay boorsada yar ay ku soo safrayaan bes soo reebtay hada waaka shalay ninkaas qoyskaasi dad guri leh alaab haysta ayay ahaayeen way sadaqeeyeen alaabtii kadibna maxaa dhacay hada waxa loo sheegay flightkoodii in la kansalay maxaa yaala marka meeshaas waxa yaala waxay tahay boorso bes inay wataan oo maaratay qaxootiga ay ku laabtaan qaybtan hoose oo aan hadda idinka qarinayo laakiin aan idin baneeyo qaybtan waxay leedahay dhammaan wixii schedule lagu sameeyay ee qaxootiyadii wadanka United States imaan lahaa oo dhan Mareykanka imaan lahaa oo dhan waa la kansalay teeda kale halkaas waxay leedahay meeshaana waxay leedahay hadaad fartayda aragtaan waxay leedahay no new travel booking macnaha travel cusub ama socdaal cusub oo maaragtay oo la buugareynayana ma jiri doono ilaa ay amar dambe kuwa hadda soo bixi lahaa waa la kansalay kuwa cusub oo soo bixi doonana ma lahan iyagana waa la joojiyay sheekadu waxa lagu waday oo loo maleynayay oo dadkoo dhan ay u maleynayeen in ay bilaaban doonto January 27 laakiin hadda sida muuqata already sheekadu way bilaabatay waa ka qoraalka aragtaan qaxootiyadii usoo socday dalkan Mareykanka imaan lahaa ee muddada fog sugayay in ay wadanka yimaadaan falaydoodii waa la kansalay Donald Trump ilaaha ka weyn Donald Trump ilaaha ka weyn ummadina sa u gasho ilaaha ka weyn horaan u sheegay horaan u dhahay Donald Trump wuxuu soo wado waa wax xun laakiin dad badan oo waxa jiray Soomaali ah oo u codeeyay oo dhahayay Donald Trump baan rabnaa waxaad u codeyseen waa kana maanta hooyo iyo aabo fly aha ayaa laga kansalay maanta gabar walaasha ah ayaa la kansalay flygeedii maanta wiil walaalkaagii flygiisa la kansalay yaa kansalay ninkaad u codeysay codkaaga uguma aadan heelinin walaasha uguma aadan heelinin walaalka uguma aadan heelinin waalidka xasid baa tahay oo waxaad u codka siisay Donald Trump marka codka Donald Trump asiiso still uu guuleysto guilty ma dareemaysid oo kale hadda aniga uma codeynin Donald Trump waayo guilty hadda ma dareemay maanta xanuun ima hayo laakiin qofka maanta shalay Donald Trump u codeeyay maantana hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed falaydoodii la kansalay guilty ayuu dareemayaa dambi ayuu dareemayaa wuxuu soo wada iyo wabiga yaa weyn weeyaan ninkan Donald Trump ilaaha naga qabto u jeedin muuqaalkan sii share gareeya una duceeya dadka falayadoodii la kansalay in ilaahay maskaxda u dajiyo oo iimaanka ku suga waayo waa ogahay xanuunkay leedahay in falaygaagii waa la kansalay lagu dhaho waliba adoo istiyaariyay asxaabtaada la wadaag